بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ونحسن داود الملك استوى شوكتان هل كان هو تي في كسود وهذا مركل برامج كان كنا فلقينا عالمك والله بيتو من كبيش جنة ورسنة كلبا كن سدح لباتن برامش داود القابتن وحين دردك كسار دونا ورك يقدم بيت دجالة قرار إكس عنا يجودها ودن كيوكرين روش كأكوسيس قيام جالوين هارله يوكرين أو بيني نسي إن kooxda wignar oo xoojiyey howlgallada ka dhanka ah ukrain lana wareegay ilaa iyo laba magaalo oo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaane mar kale daawadeal soo dhawaada daawade fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir genalk subscriibe nosar furaga faleerka si ad u noqoto daawadeena ugu horeeyo mahadsanid barnaamijkaaynu gudageleynaa la taliyaha madaxweynaha ukrain mikhail bodliak ayaa sheegay in tababarka ciidamada ukrain ee ku saabsan nidaamka betrod ay ka heli doonaan mareykanka iyo jarmalka uu socon doono muddo saddex bilood ah isagoo carabka ku adkeeyay in nidaamyadani ay noqon doonaan qeyb muhiima mustaqbalka nidaamka difaaca hawada ee wadankaasi tani waxaay imaaneysa iyadoo weli mugdi uu ku hareereysan yahay masiirka magaalada istraatiijiga ah ee solidar ee gobolka donesk iyadoo milkiilaha kooxda gaarka ah ee milatariga ruushka wignar group yefgini uu xaqiijiyay inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamadiisa magaalada taasoo kif ay beenisay iyada oo xustay in dagaalada magaalada ay weli socdaan websytka militariga ruushka ee river ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada wegner ay si buuxda ula wareegeen magaalada opetnoye taasoo ahayd magaalo muhiim o istraatiiji ah isla markaana magaaladan waxaa la marsiin jiray sahayda ciidamada wadanka ukrein ee kusugna magaalada bakhmuud ee koonfurta dhankeedana warbaahinta ruushka waxa ay sheegtay in ciidamada ukrein ay isku dayayaan in ay dib u soo ceshadaan difaacyadii muhiimka ahaa ee ay ka luumiyeen magaalada iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo taangiyo waxaana ay intaasi ku dartay in ciidamada wigner ay sidoo kale saden, ka soo ruqaansadeen dhanka bari isla markaana wajaheen xaafadaha iyo xoojinta furimaha ay la wareegeen wasiir ku-xigeenka difaaca ukrein hana mayor ayaa sheegtay maanta oo khamiis ah in ruushka uu xoojinayo ciidamadooda kusugan gudaha dalkaas iyadoo oo tilmaamtay in tirada ciidamada ruushka ee kusugan ukrein ay sare u kaceen halka moskow ay isku dayeyso inay gacanta ku dhigto hindisa istaraatiijiyadeedoo cusub milkiilhakooxdawigner waxa uu ku sheegay bayaan uu soo dhigay akoonka uu kuleeyahay telegram-ka in solidhaar gabi ahaanba la sifeeya lagana saaray cutubyada ciidamada yukrein waxauu intaasi ku daray in dadkii rayidka ahaa laga saaray magaalada ciidamadii diiday ee yukrein inay isdhiibaanna halkaasi lagu laayay isagoo carabka ku dhuftay in ku dhowaad shan boqoloo askari oo yukrein ah la dilay magaalada oo dhanna ay buux dhaafyeen meedadkooda sidoo kale bayaankiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey isagooo carabka ku adkeenaya sida ay lagama maarmaanka u tahay in la bilaabo howlgal isku shaandeynah oo lagu sameeyo marinada dhulka hoostiisa mara iyo soo saarista miinooyinka isagoo xusay inay suuragal ahayn in <imitation> laga hadlo waddo kasta oo bini-aadanimo oo loogu talagalay askarta yukrein ee ka imaanaya magaalada geesta kale wasaaradda difaaca ee ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada cirka ay go-doomiyeen magaalada solidaar oo ka kala yimid waqooyiga iyo koonfurta waxayna intaasi ku dartay in ciidamadoodu ay sii wadaan dagaalka ay ka wadaan gudaha magaalada iyo xareeraheeda weerarka doneski uu ku dhammaan doono mid guulah dhinaca kale madaxweynaha yukrein flodimir zeloneski waxa uu xaqiijiyey in dagaalka weli uu kasocdo solidar isla markaana dagaalka doneski uu yahay mid adag sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga yukrein dagaal qarar ayaa ka socday jiidda solidar waxaana weli deegaanka ku sugan askarta yukrein waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka taliska howlgalada gobolka bari ee ciidamada yukrein waxa uu xaqiijiyey in dagaalladu ay weli ka socdaan magaalada istraatiijiga ah isla markaana ciidamada yukrein ay ku howlan yihiin sidii ay isku dheeli tiri lahaayeen difaacyada isaga oo beeniyey inay isaga baxeen magaaladaasi ciidanka ukrein maamulka ruushka taageersan ee gobolka ayaa horey u qiray in xoogaha iska caabina ay ka jireen magaalada afhayeenka krimlinka dimitri bescof ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin in lagu dhawaaqo guusha solidar taas oo muujinaysa inay jirto weli feejignaan xoogan iyo sidoo kale in la wado qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada geysta kalena madaxweynaha ruuska valadimir putin waxa uu xaqiijiyay in dalkiisa uu sii wadi doono kordhinta awooddiisa difaaca iyo xaqiijinta dhammaan baahyaha ciidamada qalabka sida ee ruuska waxa uu tilmaamay intii lagu guda jiray shirkii ugu horeeyey ee dowladda ruushka ee sanadka cusub in loo baahan yahay in mustaqbalka dhow xal laga gaaro arrimaha la xihiira horumarinta madax banaanida sida uu hadalka u dhigay dhankeedana madaxtooyada ukrain waxa ay sheegtay inay helayaan kaalmooyin kala duwan oo ay ka helayaan dalalka dariska ah kuwaasi oo soo siinaya hub aada u culus si ay ula dagaalamaan ciidamada wadanka ruushka

waxaa soconaya duqeymmo aad u culus madaafiic xooggan ayay ku garaacayaan yukrein magaaladan sidoo kalena taangii xooggan ayaa halkaasi wajahay gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka ruushka waxa uu ku dhaartay in marnabo aan la aqbali doonin in ciidankooda dib uu usoo noqdo wixii hadda ka dambeeyana guule un la gaari doono marka loo eego duqeymaha dhanka cirka ah ciidamada ruushka qudhoodu waxa ay adeegsanayaan gantaaladoodii ugu dambeeyey ee halista ahaa kuwaasoo ayla bartilmaameysanayaan aagag badan oo dagaalada ay ka socdaan iyo sidoo kale magaalooyin aan haddaba dagaalo aanay ka jirin waxa ay doonayaan ruushka inay la wareegaan magaalooyin aada u badan bilaha soo socda ilaa laga gaaro maarsna dagaalka waxa uu yeelan doonaa weji ka duwan wejiyada uu hadda ku socdo wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka yukrein militariga ruushkana ay gudaha ugaleen dalkaasi bishii febraayo waxaa sii kordhayay khasaaraha xooggan ee labada dhinac soo kala gaarayay iyadoo kumanaan askari ruushka halkaasi uu ku waayay si lamid ah yukrein ayaa iyana halkaasi waxaay ku weysay kumanaan kale oo ciidan waxaana taasi ay keentay kadib markii labada dhinac ay isku awood sheegteen in kastoo ukrein ay kaalmo ka helayso reer galbeedka haddana waxaa jira warar hoose oo sheegaya in ay la dagaalamayaan ama ka dhinac dagaalamayaan ciidamada ukrein ajaaniib lagu sheegay inay yihiin calooshod u shaqaystayaal walow aan la xaqiijin ilaa iyo hadda xataa inay yihiin ciidama dal kale ka socda oo caawinaya ciidanka ukrein ruushka qudhiisu wuxuu adeegsanayaa awoodihiisii ugu dambeysay waxaana dagaalkan haddii uu ku fashilmo uu noqon doonaa dal fashilmay amni ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan waana sababta ugu weyn ee dowladda ruushku ay ku doonayso inay natiijo wax ku ool ah dagaalkan uga keento bilaha soo socda awoodda ruushka xooggeeda ayaa halkaasi lagu bixiyey in kastoo weli hubka intiisa badan uu harsan yahay gaar ahaan hubka halista ah hubkii u adeegsada magaalooyin badan oo suuriya ayaa weli ruushka gacantiisa ku jira isla markaana weli ma aan u adeegsan waddanka yukrein taas oo laga yaabo wixii ka dambeeya febraayo ama sanad markii uu jirsado dagaalkan in ruushka uu adeegsan doono hubka halista ah si uu usoo gabagabeeyo dagaalka ka socda wadanka yukrein reer galbeedka hubka ay usoo dhiibaan yukrein waxaa lagu burburinayaa furumaha hore ee dagaalka waxaana jira hub badan oo u gacangalay dhanka ruushka sidoo kalena ruushka waxa uu sheegay inuu bartilmaameysan doono nidaamyada difaaca ah ee maraykanka uu doonayo inuu kusoo wareejiyo dhanka yukrein waxa uu sheegay in wax walba oo kaalmo ah oo la soo gaarsiiyey yukrein ay ka dhigan tahay in dalkaasi dagaalka uu ku jiro isla markaana ruushka uu weerari doono meel walba oo hubkaasi la ysku dayyo in lagu rakibo xitaa waa suuragal ka hor inta aan yukrein la keenin in <imitation> uu jidka u galo aragtidaada daawada qeybtoose commitige noogu reeb mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysay marhaati t v qaybtan waa naga intaas haddaad intaa nala soo gaartay barnaamijka noo laa garay mahadsanid barnaamijka kan xiga intayna ku kulmayno nabad gelyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatumat